بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن ذلك هم بدأوا ديال مل وبعدنا قد دعوان إنسان كنا صد وذا ضد قابن وانكو إجنا أرمها جبلان سلمار كان عبان كذو يهاي جبلان ويا لتسد أحمد حوينة دولة فدرال كسماليانا قبل هم باي كسه رجس تاري تاسي برامشك ضدن وح مرتي وجوها وسلمار كان هيجلا قب قادنا يه وجوه ريح لبن ظاهر أمين جيسو كان مذا جودجا أرمها جودها يا أمنجا برلمان كا فدرال كسماليا يسدو كلا دكتور حسن الشيخ علي نور برجع معدم مقدشو يسدو كلا ديني وعبد الرحمن محمد علي ديني حجيها ورفافين تحزب جهل دور أنا جو فاضم عبد القادر حسن يا مركز إذا صاري وهل كان إذا كلا سعودين يا إذا كنا تبي الشباب لا يا نقد دوان إنسان ضدني أيام جودجا لدونا هو كف لقين دونا مرحلة دا أما سياسة دا حد أذن كتاعن لنكاسي مقالات كسمائية حرنتكم الجار قوام ممل كجبلان إنت أنا برامج كنا جودجلين وهرن بحن كسر دوين يا مسؤولين تبرامج كقيب تجلا مركور كسر دوا برامج كجرهان تبي الشباب لا دونهاي ودونهاي أذن إذا كجمع هاد علينا يا مركز سيدا وقت جن قروح ذا بدن عاد مركزيه نقلق بقادنا إنسان برامج كان وأنا ذم هاد علينا إن مركز يا مركز لبا إن برامج كنا يان داود يالتوس وجود قال دونا إذا كنا مركزي أو برامج كقاب بدن إن كأي دونا إسلام مركز أنا فلقين ده ران قسمين دونا أريمه هن هاد كتاعن مقال ذاك اسمه أي حرنتكم الجار قام من كجبلان وقهرن عوان كان قد ضدنا وحوي هاي جبلان وحي لا تسد أحمد مدحوين دولة فدرة على قسم علينا ويكسه رجس تجبهم بارن تاسي وقهرن سؤال شو جوهر السوحة ودينا يا حلبان ظاهر أمين جيسو سجانا مركز كوب بلابيا إن حلبانة أذيعن سؤال شو كوب بلابيا مركز موضوع أنا إن وفليا إن أدادو كل ركتي بل أرنتن جبلان كتاعن يلا شذا سد أحد مدحويني قبل هم بدو لدة فدر على كي كسر رجستي أرنت اسم حي كلتها دي أل ما حسنتها فلهم بالإن سلام يا عنداتي بهلا تي في شبيلة يفرس ميغان كي يادقو وريهيا برنامج كأنه قاعد سنتين وانا دين كم هاد علينا وحن روا إلى أن راح يرتبوا إليه أنا كجواب دون سؤالها شو بلا أنت ولي جيت مدحوينا ميارا ولي جيت نمر اسمه سببت أن أولي واحد تاعي شو بلا أنت ما أنت إذا ما درس كم بوني يو كياتي للسعودية أي سوق قلين وحكد على الدجال وحاسك مال جار قدومي لو مغعابي نكليرا احمد مدوبي دول دي شيخ شريف وحي كدبيي وحال قدو قلي ان لديسو مامول مامول كان مغعي لو بحين لها لسكو قبطي الزانية لو بحيو جوبلاند لو بحيو جرينلاند لو بحيو محو هاي هاول فربضن يا ماشي اسكن عاي اسكو سو دو مركي دبو حي يالتي مقالة شن مدحوين يالتي من اللي راه افتن باستو مدحوين شاقنايو بري يرالو مدحوين شاقنايو عبد بالي من اللي راه مدحوين شاقنايو يو احمد مدوب او مدحوين شاقنايو انت سو وذا مدحوين يا حمر لو عسومي احمد مدوبي أكسكت المركز إذا ما ذكي وسوق لي يا قرب سيناي وحكو أدعونا مقالة أنا قبصدي أنا مقالة هايس هش دبوا هشي سينا على سمي دول دي إتوبيا ومركا رجيم كي هو رتكريج أي هايستين نكلي راه قبر ومضح ضوها إيجاد ومركز ماش وجو أي قاضي جروب كاس يو محوها جروب كله أو أي غنى وطي محوها أحمد أو وطي إتوبيا لتجي هشيش أو أدي أد وقاب درن أي على سوق له هشيش كاس محوها إن جوجل تبو هشيش سين يلف ذي كسمايو إن محوها أنت أنا كسمايو لتجي الحمر جوجل تبو هشيش سين يلف تجوايو دقال باكر دع مش دقال كمركو كده عينه ولو كلا أتكاد أحمد أو باكو أتكاد ومش كوير وحلقوا أمي مركا إن محوها هاي جوجل حمر لرديجو جوجل نبضات أي أهاتو ده بدأنا لو جورو كسمايو كسمايو جوجل كلا لرديجو باور شيرين كل وقع يبصدو دول ماشى هذا دول الفدرال كأنا فائدة وجرت وحيات إن وحكوا جري قضب أه إن لسوري جيد كدي يا لبرك سواء قفنا أبوت كارا وشيغن أنت والله ما سمعين أحمد أبي جوجل نحمر لما ديجن وهشيس كي إتوبيا جوجل نحمر لما ديجن جوجل نكسماي لما ديجن
أحمد ومالك تبى سام ذا حوين شكت أسا على الصوت تكتي سيدا سا محو هاي أي دول داس نكلير أحمد وشيغن هاي أي كتمت بارلمان كي سقالات بشي مي لو دكون إسدح يتوانك وحو قلي عضين يا موشن للي يهيد ماشا دولة كمرسنا وإن لورد إسا دولة لورد نيحي لورد نيحي دي مانت كتاقن تاه إلا واها يا قرار كاس وحافي على ساكي إيسو غاد أنا تتري هذا بارلمان كيف يجيزي كجرتا بقول يا أفرتن إلا بحل لبان أياو عضيسي إنا ماشا صحبك لسنين بارلمان كيسا غالات أيضو هالكاس أي مريسي مدحويني هي هوري مدحويني حاس الشيخ أياب بحي سوريك تا يكون مانتلك بلا مدحوينات ولا ود اوجيا عالم كله ولا ود اوجيا كسماي كالجيس اسا حتى قولي سو سير لما صعن وحك سو دولي نيروبي وسير كارماها دبيدا كينيا اي وسير كارماها دبيدا ايتوبيا يحس شيخ وهل كان كدولي ماشي اسكتين حتى وسير كينا لما صعن مدحوينا مركز هو مانتلك بلا مدحوينات اسكتلاف ارنت بارلمان ماش انت سي مريسا دول لودنيا إمام لودنيا ويل لمرس هذا الرجال أي وقف عند وتحي إن وحنو معنا يا إن دكتور إن حسن شغال نور صدح محذوح وينك موضة شقين كرت جبلان محا حل عن دولة الصومالية أي وحقوق قبل الله ظهر انتس بسم الله الرحمن الرحيم مركو روح عربا إن أنا أم هذا اليو حل عن جيسو أو نجع عوي سئ سفي عن وقف عمل أرنت إنه بيس كده أم حدد كده أو نوشر رحي أيان أد أنا كأس وقف على الدونا. هذا ما سنتين وحن مركور أم هذا علم يا مملكة يشق لها تلفزيون ك شبالة وأنا بوجادني يا سيد قروح البطن أي أصو حبيان تلفزيون ك وأنا ميد كي غوري برضو نوع أنا كرا كقد قلينه أنا جا نوحيلات هاي أرنت جبل عن مركلة هالضايو الصومالي وحي قاطي نظامك فدرالك نظامك فدرالك أنا وشيغي إن لما مل يوحي كبضن إن أي سكو راعي كران أحر لبضكم يأفرتي يوحي كدن بيي إن كستو أنا الله وضينين نوع فدرالك بدلك وقادنا يو إن كستو ولي دستور كقبيئ ويهي ودستور كحتى سجن أن الله وضينين مهم بدل وحيتا هاي صوماليا نوع فدرالك يقادنا يسو يلين سكو مراعين دستور كنوليوه قبيئ Somalia waxay leedahay dawlad dhexe dawladda dhexana iyada Soomaaliya oo dhan maamuleysay siyaasiin iyo aqoonyahan isugu tagay shirkii ka dhacay Nairobi bigati lagu soo dortay madaxweyne Cabdulla Yusuf ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah loo qaatay dalka oo federaal noqdo federaalka macnihiisu waxay tahay in la dejiyo nidaamka dawliga ah arrinta hadda ka dhacday Jubaland magaalada Kismaayo ee doorashadii ugu dambeysay waxay u muuqatay doorashadaasi mid sharci ahaan marka la fiiriyo aanan u dhicin sidii loogu talagalay waana ku sababeynaya federaalka wuxuu yahay mid la rabo maamulka in la baahiyo maamul baahinta la rabay dadka inay si toos ah oo wadaaga ugu qayb galaan doorashada ma aysan dhicin siyaasiyiin oo daneynaysa inay ka qayb galaan doorashadaasi ayaa loo diiday xitaa si xor ah inay ku tagaan magaalada Kismaayo taasina waa caqabadaha haysto fahanka laga qabo nidaamka federaalka madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe wuxuu magacaabay guddi gaar ah wuxuu magacaabay dad badan oo ka shaqeynaya arrimahaasi guddiga uga shaqeeyeen waxaa la soo xulay xildhibaano xildhibaanadaasi qaabka lagu soo xulay waa la yaqaanaa mid walba waxaa jira shuruudo oo ku saabsanaa guddiga uu soo bandhigay xildhibaanadii iyagoo buuqii qeylo ka taagan yihiin ayaa ayay doorteen madaxweynaha odayaashii ayaa qeylinayo waxaa qeylinaysa siyaasiyiinta marka annaga nidaamka federaalka aan rabnay wuxuu noqday in nin walba madaxweyne walba maamul goboleed hadii loo diibo isaga keligiis inuu isdoortay haddii sidaa tahay maxaaba u qaadanaynaa maamul goboleed oo dowlad goboleedyada maxayba faa'iido noo keenayaan haddiiba aan maamulka la sii baahinaynin marka aniga waxay ila tahay arinta iyo qaabka u dhacday waxaan ku dhahaa Jubaland doorashada u dhacday in saddex madaxweyne hal mar la wada doorto waa fahanka qaldan ee laga haysto nidaamka federaalka dadkana waxay siinayaan nidaamkan federaalka inuu yahay dhibaato iyo caqabad taagan waa tahay waxaan soo labanay Dr. Xasan bal adinka fikirkaaga iyo markaas su'aasha taagan okay bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka hore mabda'iyan
dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan nidaamka federaalinta ama federalismku as a political system adduunyada kuwa ugu fiican waaye. Adduunyada kuwa ugu fiican inuu yahay waxaa caddaynaya wadamada dadkeena iyo caruurteena iyo xaasaskeena ay u dhuuntaan oy magifo u maraan oy tahriib u galaan oy ku socdaan dhammaantood waa wadamo federaal. Waxaa la ogyahay adduunyada siyaasad ahaan waxaa ugu fiican, dhaqaale ahaana ugu degan adduunyada wadamada federaalka. Marka Soomaaliya inay mabda'iyan inay qaadato mabda'a federaalka ah, arrinkaas waa arrin saxan, dadku horta ha fahmaan. Waxaa kuusoo hore laakiin sidee baan federaalku sagaal noocba u qaybsamaa? Suu noqonayaa ma federaal oo soor ahaan qaadanaa, ma federaal cambuul aan qaadanaa, ma federaal bariis ahaan qaadanaa, ma federaal baasta ahaan qaadanaa? Waa mid annaga naga falanta, waana midda loo baahan yahay inay golaha shacbiga oo uu nagala joogo xildhibaankii iyo xukuumaddu intay isla fadhiistaan oo isla qorsheeyaan isla qoraan maamul gobolada isu yimaadiin laysla qoro dadka siyaasadda daneeya lala qoro laysku raaco la qabto, laakiin aan la qabanayn oo dhibaatadaas federaalka in la fahmi waayo siduu u shaqaynayay iyo noociisi iyo in aan la daadijin. Waxaa ka shaqaynaya waa dowladda dhexe iyo oo ka kooban golaha shacbiga iyo madaxtooyada iyo golaha xukuumadda oo shaqadaan lahaa ayaan qabanayn si hawshaas loo fahmo oo looga dhigo wax waasica. Haddii u baahdaan aqoonyahanadu ay dhahaan naga kaalmayana, inta noocu yahay dadka waa loo sharixi karaa. Waxaan raba kale inaan hoosta ka xariiqo maamuladan aan la daadijinayn oo qolo waliba meesha ay joogto ama magaalada uu maamulkaasi uu joogo inuu asagu uu magaaladaas joogo wax la daadijay ayna jirin. Maamul daadijintuna waxay ahayd in caasimada lagasoo daadijiyo, maamul goboleedka la geeyo, la daadijiyo, gobolka la geeyo, degmada la geeyo, tuulada la geeyo, daabiyada la geeyahed. That's the federalism. Macnaha xukunka ama awoodda go-aan qaadashada in bulshada loo durjiyo waayo waa iska caadi. Oo maxay tuulo ku taala buulo burdi ka soo qaadiya Soomaan meesha la dhaho, dadka degan waa inay ayagu go-aankooda gaari karaan. Iskuulkasay u dhisa lahaayeen, isbitaalkay dhisa lahaayeen, hadday ceel qoda lahaayeen, hadday ammaan tahay, waa inay ayagu ay ka shaqeeyaan buulo burti usoo gudbiyaan. Buulo burti u gudbisa Beledweyne, Beledweyne usoo gudbisa Jowhar, Jowhar usoo gudbiya Xamar, saasna ay ku helaan waxa ay xaq u lahaayeen siyaasi. Saasaa loogu talagalay arrintan kaleeto. Hadda marka oo aad muhiimka ah oo Cabdiraxmaan ka dhawaajiyo ah Axmed Madoobe inuu Kismaayo kaliya joogo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, macal midka ka jira dowladda caasimadda ee Muqdisho, dhammaantood arrinkaas waa ka siman yihiin. Tusaale ahaan, Soomaaliya inkastoo dhaheen waa ka baxnay Somaliland, haddaad aadid dhulka ay sheegato oo British Territory oo ay leeyihiin dhulka gumaysiga uu ka tegey Ingiriiska ayaa Somaliland, Somaliland dhammaantiisu ma xukunto. Number two, Puntland oo state-ka ugu weyn ama waa hooyadii federaalismka ah, dhulka ay sheegato dastuurkeeda ku qoran dhammaan gacanta kuma hayso. Galmudug oo hadda la dumiya haddana la dhisaayo Saadoontagey ama Cadaada ka dhig ama Dhuusamareeb ka dhig ah, dhulka ay sheegato inay maamusho dhammaan gacanta kuma hayso. Hirshabeelle oo iyaduna maamulkii kale ku xigay ah maamulka ka jira Jowhar ma dhaafsana. Koonfur Galbeed ama Baydhabo maamulka ka jira Baydhabo dhexdeeda inuuna ku socon karin ayaa la sheego hayaa. Sidaasi si lamida Jubbaland iyaduna waa Kismaayo iyo agaarkeeda. Dadku xataa waxay og yihiin Xamar laftigiisa in oo habeenka xaafada ka mida in oo kooxda Arsenal ay joogto xataa dadaa kuu sheegay xataa oo meel ose. Marka saas darteed Axmed Madoobe Kismaayo joogaa keligeed waa sax, laakiin keligiis maha. Dhammaan aad joogto villa Soomaaliyaba waxay joogtaa intay dhagaxa ku wareejisay. Marka arrinkaas asaga ah oo nin walba talada uu sheeganayo iyo xukunka uu sheeganayo iyo dhulka uu sheeganayo inuu xukumo, Axmed Madoobe keligiis kuma aha, ee waa Soomaaliyo dhan. Marka wax asiga si gaar loogu eedeeyo oodmahadsantahay doctore, arrin walbaba waxaa lagu
سيل غريي ان ان فيدراليزم هان لو دخمو ان فيدرالكا اما دستورك دلكو يا لا حد وا قبيو او ما دمهستيرنا ان ماركا لغا سوتغا حد ارينتان كا هادلينو اه موضوعينا جوبلان ان سدخده مدخوينه اي يالتاي دولاده فيدرالكا سوماليا مامول غوبليديده كلي كا دحاي دروشوينكا وخا لغا يابا ان اي kor joogto u tahay amxaaradoon si la socoto en ahmed madobe oo hadda sheeganaya inuu yahay madaxweynaha jublan dawladda uu iska madax bananaayay sababtu maxay tahay miyaysan inigu aqoon yahanadiyatiin dhana barfasooradiyatiin dawladda federaalka soomaaliya iskaashan laga sameeyeen si arintan wax lagu qabto warkaas waa cad yahay laakiin markii hore hal arin baan ku saxaa dadka soomaali waxay caadisteen inay yiraahdaan dastuurku waa qabyo taasoy rabaan maadaama uu qabyo yahay waxa la isku laabo oo halaga taga miya maya qabyadan laftigeeda ayuu xildhibaanka nala fadhiya xildhibaan ku yahay qabyadan uu madaxweyne ku doortay madaxweynihii waxa uu doortay ra-iisul wasaare qabyadana lagu ansixiyey ra-iisul wasaare waxa uu soo magacaabo golo xukuumadeed qabyadana lagu ansixiyey marka qabyadan dhexdeeda inta ku jirtaan ku dhaqmaynaa taasi waa mid waxaa kusoo hartay maamul goboleedan ku shirta laba maamul goboleed hadda doorasho oo saxa oo maamul goboleed ah hadda inta aan joogno waxay ka dhacday laba doorasho dhacday doorashada koobaad waxay ka dhacday Jubaland ee Puntland inay ka dhacday tanna mid kalena waxay ka dhacday Jubaland inay ka dhacday doorashadii markii ay ka dhacaysay Jubaland ay Puntland ay ka dhacaysay madaxweynihii markaas joogay madaxweyne Maxamed Hebel Gas Abdul Gas wuxuu dhahay dawladda federaalka huma ima karto saasoo u diiday doorashadiisa uu qabsaday hoggaanka ka soo baxay markii uu hoggaanka ka soo baxay dawladda federaalka hambalyana waa dirtay madaxweynihiin inta baxay oo soo caleema saaray madaxweynihii marka hadii uu Axmed Madobe fiiriya hadii uu Axmed Madobe uu yiri dawladdu ima ima karto doorashana ana qabsanaaya dastuurkan iyo ogol wax kale ma sameeyno wuxuu raacay ficilkii iyo falkii ka dhacay Puntland oo la og yahay madaxweynuhu inuu inta tagay soo sharciyay oo soo caleema saaray taas waa mid labaad waxay tahay xildhibaanka waa ila joogiya dastuurka Soomaaliya oo ku meel gaarka ahayna waa kana qof kasta uu jeedo beejka 84aad qodobka maxaan ku ilaahdaa 20aad waa kana sorry beedka 82aad qodobka 20aad hay'adaha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka sida loo dhisaayo waa wuxuu leeyahay sifad u dhigisto dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta waa yaqaanaa xildhibaanka sharci dejintuna waa baarlamaanki fulintuna waa madaxweynaha wasaaradda ee maamulada dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka hee waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada af Soomaali cad ma tahay marka hadii uu dastuurka qaranka uu saan qoraayo oo uu qoraayo maamul goboleedyada arrimahooda sharci dejintooda iyo maxaan ku dhahaa hay'adooda fulinta ayaga xeerka ay leeyihiin aa lagu maamulaha maadaama uu qodobka 20aad uu qorayo doorasho haday ka dhacayso maamul goboleedada koow doona ha ahaado Hirshabeel ha ahaado Galbudug ha ahaado Puntland ha ahaado dastuurka qaba marka waana la dabaqay oo dawladda waa loo diiday waxa Puntland loo diiday Puntland waa qabatay waana loo ansixiyay oo madaxweynaha tagay oo soo caleema saaray ma xog ogum inuu xildhibaanka ila joogay in kala hadinkaas laakiin habeenkii la caleema saaray madaxweyne Farmaajo iyo aniga saddex leen bisa noo dhahays waas daba fadhina meeshu ka qudbiyay waa caad waa ogeyaa marka hadii marka Axmed Madobe wuxuu sameeyay intuu sameeyay waa intii uu sameeyay Cabdul Cali Gaas marka waxa la iska rabaa waxa Cabdul Cali Gaas wuxuu sameeyay sharci ka dhigaaya Axmed Madobe waxa uu sameeyay sharci aan ka dhigin taas horta waa la iska rabaa ta kale waxay tahay siyaasadda Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya ma waxaa lagu dhisaa in madaxda maamul goboleedyada xildhibaanada xukuumadda madaxtooyada inay isku yimaadeen oo dhahan walaalayaalo waa naga dhaxaysa waa dalkeena iyo dadkeena iyo danti qarankeena aan isla qabanno miyaa lagu dhisaa mise waxaa lagu dhisaa fikirka ah kaas waa necebnahay aan burino
كاسان جعلناهاي أن جينو عيدا أنا أديك سنو هبلو أدوغو بح سيد اللوغو سمي هيرشابيل سيد اللوغو سمي قلمدو وحي كرد عباية دابو مساسان راعينا مساسان راعينا داس ده بروبلم سينا يا إن حلبان ظاهرة من جسوا هي حلبانة إذا سؤال كريكو لكن فكر كان ما أصنت هذا ما أصنت هاي برسوا وقت بدنا وقتي إن شاء الله أنا كان وقتي جاز وقت اللي أجينا هلا نجح هاي هاي سو ما هذا وفكي لغو بلاو بمكروفن كان أهاي إلا أن شرحات كبحي هو إس أحمد مدوب إمام الكيس إلا أن كسماي ولقد مامو لغدس ومامو لو ذلاي هاي هشيس لغوية هاي أن لغدس سأوغد مركي قوري سنة أي لح مدحوين صواب بحضي هدنا هدا أي سد أحمد حوين صواب بحضي وحاصور لنا أي سواب يصلقوي هين وحلوها الشيور إسنا إلين بجر مركا بروفيسورك مركا إن أو نو حلالي أحمد كوي هو رات كود راعي محزوية كوي هو رات كود راعي محزوية كوي هو رات كود راعي محزوية معناها هذا كي يتلمانتي أنسي إيه أن جوب جوب وصوها وحبك مؤسس الصوق هذا مرك وحنا ليك كلي بروفيسور هذا حنا قصنا كوميديا وطه وطه هاي وحنا روا مرجع إن أنا واحد يكون نقطة هذا أنا أشياء جاية بروفيسور كي أنتي مغليش أو يداو يداو ولا يسبب ذلك أنا فدرال كمدرسنا فدرال نظام كواقع ظني لكن لا مدرسين بوزل أنت فدرال كهرباء مدرسنتي ما هي وح أو تصور كاس كل اسمه تصور كأجرة أي بولان ريسنتي تصور كنا وحقو قر قلب كأن أفرتن إسقالات وح إسراعي لبق قبل يوحي كبدر أو نبضة معنى هذا متقا بلد وين يجهر لبضوض قدوميان وسكين مركي لدساي أيقا صحيحي أيقا إنجريمينتي قالي كدب أيان قالي ما أركت جوبا ذا الحمالة حكمتها جوبا أي كمتها مالا حركتها ما أركت ملا قدوميها قدو إيه كان أو جوبا لاند ناك جوبا ذا غوص وأسوي ملور غد صحيحة ما أركت بوزلاند قرو إيه بوصاص أو حوض صحيحة ما أركت بركي وحي بقى من سنتين يعني تستور كاي كوينت وأنا صح وكوينت أنا جا وحن نو قرن نو مرسنو ما أركت ولقى دولة غوغالات للاي هي دولة اللي حي حبين كتاي او اي كاوود بضنت هي دولة دي لح ديارة بس هاولي من بروفيسوري هادي قرن قرن من الصومالية بس هادات جعشاي انا واجع لها قرن من واجع لها هادات جعشاي دولة غوغالات ديزو ما اها دولة غوغالات دولة غوغالات ديزو هادات لسان قاركود ما اها دولة غوغالات ديزو قاركود صومالي لاندي واقو اضل للاي هي كدو أضعت الماما يلا هاي مذا دولة فدرال كان هم إيمان كرتيجي أي رادي قضب كعاد سوي حقني شيء لواتنات إلا ذا بارلمان كيها إلا فلنت وحالو لسايا دولة قبلة تستور قض صحوة لكن ما أه دور شد قضب كأفري تمناد إيه دور شد إن محوها قدي دور شد إن محوها حليميري قدوميها يقطي وحا وحا وحقرة وحي قبراي دور شوي هر دولة فدرالكا هر قبل هر قبل وايا ما دولة قبلت هر قبل إلا هر دولة قبلت أي قبنا يا فدرالكا حليميرا يا قبنايس قبل كهيران دور شديس كونسولكا حليميرا هنا يقوم جو جوها توي أي وحكة قبتوا بولاند دور شديس حليميرا هنا وحكة قبتوا تستورك ومقره قدي يسمي سناين دور شو يسميناي حتى هديل هديب الأرض سنال هاي لكن حوجي كمثل دول دي فدرال كيد إيه لح يا قرن من الصومالية محوا هاي سلك واحد أي أبيس لو سميوها يا بروفيسور كيد أنا أذكي هو هأقيل دين ما أنا جا مره بحل ما أنا ما حل زوج قي عبد القادر سلال حسن حل زوج قي الشيخ شريف
وحنا زوج شقي عبد الله يوسف وحنا زوج شقي حسن شيخ وحنا زوج شقي شيخ ال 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 الشيخ هذا جو مرنا ذلك من قنايو إن دولة دي فدرال كيد أبيوس القصة ما يواقرن مذين ودولة فدرال وتحي إن بروفيسور مرنا هتاجر دولة قبل هذا هذا النور لسه كو كأود بدل أنا وحنا ربعين خارج أكاجا وحكة بدل أي نايسن إيجان هذا وحاول من ديار هذا بس إن أرنت هذا إن حلمان ظاهرة من جسو هدي هذا السعودي إن أرمها دستور كو أنت بدلنا وفلان قيّد دكتور إن حسن شق أنه فكرة كتك قبته ما دام إن سؤال يقول ما هي ظاهرة من جسو إن هذا وما سنت هاي إن مركلة يوحنا ما علينا يا إن مسؤولين تقيمها بدل إيدو دي قالك قال حلمان جسو يو بروفيسور دكتور حسن إن هل ميد إن سلوك قال هذه مهمة هاي سوماليا waxaa loo sameeyay dastuur ku meel gaar ah ee qof walba markuu doodayo ama hadlaayo wuxuu soo qaataa in dastuurka uu yahay qabyo ee aniga waxa tilmaamaa horta Soomaaliya dibka heesto waa caqabada ugu weyn ee heesto dastuurka ayaa kamid ah 13 sano dastuurka waa laga shaqeynayaa waxa la leeyahay dastuurka waa la mistiriyaa waxa la leeyahay dastuurka waxa laga gelinayaa doodo waxa la leeyahay maamul goboleedyada iyo dhamaan شعب كصومالي ميول بوجوا أيال جينيا ولا جهليا. أنا كصومالي هن وحن جونا حلي لو بهني هاي إن شرعية هرتل نقدن جديو. أنا ك هذا دورشة أيال ربع ذلك إن جشوا. دورشة لا سيو حلي حزبية أي أيون قندونا الملايقة نخاف نقدونا. وح هرت أن كهلي إنه شروع دي النظام كله ربع إن لجارو شرعية من إسنا. هذا شرعي الدورشين كمرك الله حلاه دورش على الجل اللي شرعي يا الاثنين شرعي الدستور ك ما له بدن اسك تلف سيهن يجرى هذا نسول أبتو فدرال ك إيقاب ك لودا كن جلين كرو الدستور ك الدستور ك وحق قرن قطب بدن ومهم وح إن ذلك لو قادنا أما لقد كن جلنا نظام ك فدرال ك فدرال ك مرك شعب ك سوماليات أياسق لدن أفهمي ما مر قبل ذي ذقاب ك أسر رعسين هذا ذا أركتو waxuu ku saleysan yahay qabiil based on clan wa qaabka ugu fiican dadka isma dooran ayaga miis waafaqin siyaasiyiin rabo inay danahooda iyo ajandahooda ku gaaraan ayaa go'aan ku gaaray in maamul goboleedyo la sameeyo marka inta dastuurka Soomaaliya dhibaatooyinka caqabadaha ka jira inta dastuurka Soomaaliya leeyahay waa qabyo inta dastuurka Soomaaliya leeyahay ma dhameystirmin maamul goboleedyada dhibaatooyinka ka jira sidaan u taagnaanayaan hadda kaliya maaha Jubaland waxa soo socon doono Hirshabeelle waxa imaan doono Jubaland hadaan ku laabto qaabka oo professorku u sheegay doorashadii ka dhacday Puntland iyo Jubaland waa way kala duwan yihiin si weyn ay kala duwan yihiin Puntland nidaam ka jiray federaalka dhismaheeda uu ku horeeyay waxaa la sameeyay guddi guddigaasi waxay diiwaangeliyeen musharixiin guddigaasi waxay soo saareen xildhibaano si سيمن او واف اسوافقسن اس اوغل ودر اوغلان شغود اي مشرحين تكو غلن بوتلان ان عيد كسوهر جيداي اما خلافسن غودي لغا مغعابي مجراني غوبجو او اها دورشدي كدعدي بوتلان لكن جوبلان مركه لفيريو غوديو دبدا لهيستو لغا دبا قيلينايو مشرحين تو دين عتاغن ني ول بدغ خوتو او سياساتي ان اس دبا قيلينيسو ايا دورش نو عاسو كدعدي احمد مدو وحا او فيعنيد haddoo bi isaga doorashada abaabulay oo soo qabqaabiyay dadka musharaxiinta kale magaalada joogay inuu ka saaro banaanka geey kaliis doorto eesan wax caqabadaha eesan ku iimaanay laakiin magaalada uu joogay isaga lagu doortay ayaa laba madaxweyne kale lagu doortay markii Britu waxa dhaceyso maamul goboleedyada dalka ka jira hadii ay iskhilaafaan dawladda dhexe ayagana inay qabsadaan doorasho u gaar ah ismagacaaban marka foodo bilaabato waaye anaga shacab ahaan ka dhalinyar ahaan siyaasiin ahaan waxaan qabaa in nidaamyada dalka ka jira in la saxo maalin walba dhibka wuxuu soo gaaray waa shacabka Soomaaliyeed maalin walba dhibaatooyinkan way taagan yihiin wax isbeddel u weyn hadda dhacaya ma laha hadda tusaale Jubaland waxaa tagay wasiiraad tagay xildhibaanaad tagay mas-uuliyiin oo xisbiye ka socdaa tagay waxa ay u hiileyeen oo ay garab istaageen madaxweynaha Jubaland oo ay u sheegeen inuu u saxan yahay ka waran hadii madaxweynihii Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha حس على قهره إيه رهذا أننا جنا دورشة تعلم إذا قبلنا حلبان هذا أذول بوكينا يوكتر سنينا حلبان كان ربنا أيام
soo saarnayna hadhowti mal aqbali doona maanta wax aad adiga sameysay berita ka shalaynin aad u nasteen waxay aad u mahadsantihiin waxaan soo laabanayaa dr Xasan Sheekh wax walba dr waxa ku saleysay dastuurka dastuurka ku sababaysay su'aasha ah federal koon aad loo fahmin ma keeni kartaa dhibaatada timid oo ah in markaas la kala garan waayo doorka markaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamul goboleedyadaba very interesting question su'aashaad waa ka jawaaba laba commenti soo saaxiibadeena waa sameeyaa laakiin hal arrimo kale taa jirta oo dadka Soomaalida aynan wali ku baraarugsanayn Soomaaliya hadii la dhaho as state markaan waxaan u jeednaa as qaran horta Soomaaliya waxaa la raadaa maabka ku yaal geeska Afrika todobada u eg oo ka soo bilaabanaya xuduudda Soomaaliya iyo Djibouti saas to be soo maraya soo degaya Kenya suufka isaga darmaya degaya badda gelaya iyo baddaas inta ku xiran dhulkaasoo dhan ayaa horta waxaa la dhahaa Soomaaliya Soomaaliya hadday taa marka oo ay waddan tahay waddan qaanuun waxaa loo sameeyaa oo dastuurkan loo qoraa oo qaanuunka ka hoos baxa loo sameeyaa waddanka aad xukuntid waddanka yacni waxay dhahaan territory integrity waddanka waa inaad gacanta ku haysid markaad waddanka gacanta ku haysid ayaa waxaa loo qoraa dastuur kadibna waxaa loo qoraa qaanuunka oo ah detailiska Soomaaliya waxaa dhacday iyadoo waddankan cid gacanta ku haysa ayna jirin oo la kala daato la kala tegi ayaa waxaa loo qoray dastuur iyo qaanuun sida iyada oo Soomaaliya ay u qiyaastay ay tahay 1975 iyo kale 1975 kale Soomaaliya wixii cidi garata maamul dowladeed oo dalka Soomaaliya ka jira ayaa ka jiray oo subaxdii saldhigga booliska ee mataqaana badhaadhe caawa wixii ka dhaca badhaadhe subaxdii waxaa loo soo tabin jiray Muqdisho wixii ka dhaca mataqaana Sayla iyo Lughayna waxaa loo soo tabin jiray Muqdisho wixii ka dhaca bariga fog Qandala iyo wixii ka dhacana waa la soo tabin jiray marka waddanka markaas ayuu wuxuu yahay territory integrity waddanka marka la isku haayo oo waddankaasi maabkaas aan ku sheegay ay ciidamadii amniga systemkii cadaaladda adeegii dadweynaha ay shaqeynayaan horta waddanku markaas oo waddan yahay markaasana waxaa loo sameeyaa dastuur Soomaali maxaa dhacay gaari faraski ayaa waxaa laga soo horbariyay faraski waddanka yoo maqan ayaa waxaa loo qoray dastuur arrinkaasi marka wuxuu nagu hayaa dhibaato madaxdeennu kuma baraarugsana xil dhibaanadeennu kuma baraarugsana kamana hadlaan arrinka labaad wuxuu yahay su-aasha oo very interesting waxaa ah aad soo jiidisay oo ah federaalinta haddayna waa sheegay federaalintu ama federaalku haddaad dhahdo waxaan rabnaa federaal waxay lamid tahay annagoo baxna oo maqaaxi tagna oo dhahna waxaan rabnaa cunto ninka cuntada qaybinaya ama weyterka ama kabeliyeeriga ama cunto qaybshuhu wuxuu ku leeyahay cunto noocaad rabtaa federaalku waxay u qaybsamaa ilaa 9 nooc oo u qaybsamaa Ameerika waa federaal laakiin waa ka duwan tahay federaalka Kanada Kanada waa federaal laakiin waxaa ka duwan federaalka Jarmalka Jarmal waa federaal laakiin waxaa ka duwan federaalka Ingiriiska Ingiriisku waa federaal laakiin waxaa ka duwan federaalka Hindi Hindi waa federaal laakiin waxaa ka duwan federaalka Malaysia marka cuntaa rabnaa aan taaganahay ee ma aan gaarin aniga waxaan rabaa Idris gabadha waxay rabtaa Basto ninka wuxuu rabaa Cambuulo arrinkaas marka shaqadaas waxaa ka jiifa nimankaana ka jiifa iyo nimanka la shaqeeya waxaa ku soo hartay oo aada u fiican wuxuu dhahay guddoomiye Jeesu dowladdii dhexe ayaa la abuus garaynaa oo dowladaha maamul goboleedyada abuus garaynaayo dhah laakiin waxaan xasuusinaa xildhibaanka waxaan xasuusinaa ka waran haddii siyaasadda dhinac kale loo rogo oo la yidhaahdo dowladda dhexe ayaa iyaduna is abuus garaynaysa maamul goboleedkana abuus garaynaysa tusaale ahaan adaan nagala fadhiya dowladnimada Soomaaliya ee aasaaska hay-adda u ah muqadaska muqadas macnaha waxaan ka wadaa ugu ixtiraamka badan oo dhashay dowladnimada Soomaaliya Soomaaliyana ay ku midaysan tahay waa golaha shacbiga adaa ka tirsan wixii ka dhacay 4 Abriil
وحوي برفسور هذا إدتك وحبرتي أقون توضي إن عرب دلب لأي كشيغان وشعبك أي جاهوريريان شعبك الصوماليات وحان ربنا وحوي دولد هير شبه لوكالو دولد كونفور قلبي دوكالو دولد قلمدو قوكال اسمي سوكالو إي دولد فدرال كاو أزجان قادي إي مر ربنا دولد شيشي سوك حيسنايا او تانجي شيء وطا امارات اي تانجي سينايين او ادول باي وحسينيسو او دياره اي كدولان بس اولم اي اولمته دياره هنو هاي استنقار كودا با شركة الكمبنية اللي سوق غالي او بوريه داب وغضوها يعني ادار تاس ما اها فدرال كا انا يادي اسكو ودنا كلمة انجليس كاد دقنا سامين مكو عركت ان دول قبلات او تانجي وطا ما عركت مالي وأنك وحنا ربنا فدرال كأدوية كجرا كيس نغضب إنا قادنا كو كجرا أنك فدرال الله أدوية أن كجرا وحنا نورسن وحنا ربنا فدرال الله مذب ك أن فدرال كهرت وق إنا نهل تاسع الجارب هذا تلمان تهذين بحس عركت هذا أقون هذا سئنا الشيش أو الشيكت أنا الشيشو هاسكو دين وحد تلمان كبحنا إذا فدرال كنورسن ما أها فدرال الله العالم ككجرا تاسع دولت قبلاتي النورد سن معها دولت قبلاتي العالم ككجرو ده كان برجهام كجر معها كان ماجيسر كجر معها كان مينسوتا كجر معها كان واشنطن دي سي كان تورونتا معها كان باريس كجر معها كان برلين كجر معها بروفيسور رونتا كشيك حقل دين شعب كالصومالي هذا أذى هو حقل إلى التوسيس ما أنت على الكرسي كفدي سنيزا وات هاي الحلباني ورسكو صولابن هاي الدين maama leenaya in wili waxa la isla fahmin la yahay federaalka in horta Soomaaliya ma lahan dastuur qeexaya in Soomaaliya ay leedahay federaal gaar ah boqorno in dastuur ka hadlayo arimaha federaalka oo kala qeexayo in wili dastuurkeena marka la fiiriyo ما كلا قيحي هي إذاها سيدا لوكال أبو البدين هاي يا سيدا نظام كوي هاي ذلك والأوجه لباتوين بدنا كجرة لكن إن شرع الله هلو إن دستور كله هلو واجب واي سببتو هدي أنا النظام يكلا دبيني سنجرين وحا لغو شقينا يو وحي نقونا يان وح اسكمل أواله نقول بمركو وحكم كيميد ميلو أسعنا يو يميلو كسعنا يو habiyaratee ma yaqaano laakiin waxa la rabaa dadka aqoonyahannada ah iyo dadka dawladda ku jiro iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo danayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya in ay iska dhigaan meel fikradooda kala duwan laakiin hal meel in loo soo wada jeesto dalka in loo sameeyo nidaam guud la jiheeyo meesha uu aadayo laakiin maalin walba haddii aan isku qabsanno nooca federaalka aan qaadanayna kee weeye أمي بيميا سيميا لباتوين كان وكجرينا لكن مهمة وحي تهي صد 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 دل كان نظامي كلا كدسان أيو صومري ساعة لغم سيجوري كرو دل كان مرول بدولد والبا مركة اعتمادو دولد كو حكتا وحاقي كبي حلا أذهي أريما أيغا أغارا وستو هذا فدرال كا هبدا دولد هبدا دل كا كجرتا وحاللية وحي دومينيسا قاب كا يقول اسم مين maamul goboleedyada aniga waxaan qabaa maamul goboleedyada dalka ka jira hadda in dib loogu laabto baarlamaanka Soomaaliya horta ma ansixiyay in dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay sharci yihiin waa ogtahay baarlamaanka Soomaaliya ee Jubaland markii la dhisay 2013kii cod boo qaaday maalin cad baa la ogaa baarlamaanka waa la horimid marka yaa awood badan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe aniga waxaan rabaa waxa waaye in la helo nidaam laakiin aniga meesha hadaan istaago oo aan dhagax qaato oo aan dhaho aniga cidiisan ii soo gelin aniga cid iga sareysa ma laha aniga cid iga hooseysa ma laha dhibka sidaan ugu jireynaa mar haddii waxaan rabaa kelmad laba qodobo oo aan ka tagay inaan ku celiyo arrinta muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya ka dhacday oo yiri professor baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha ayaga doorto ayagana bedeli karo ciidanka aad sheegaysan anigu waxaan ogsoonahay group taageersan ay gudoomiyihii hore ay ahaayeen wax ciidanka ana exactly idaacadaha la hadlay oo ay idaacad waa tii xabadaha inagu soo rideen
ciidan oo markaas gudoomi jawaari ka xanaaqsanaya beddeladiisa la beddelay ayay ahaayeen waxa fuulay maanta meesha ee dowladda federaalka haba yaraatee ciidan ma aynkeen. Adigu marka baarlamaanka Soomaaliya xaqa u leeyahay inuu gudoomiye doorto, gudoomiyahana waa xildhibaan sideedoo kale oo la leeyahay kaalina jeergaray, maalintii la rabana laiska laga fadhiisan karaa hawsha. Marka taas waa shaqadii baarlamaanka Soomaaliya ee qabsaday, yaana dadka xumaanta loogu fasirin. Midda kale oo aan rabo waxa weeye, xeeryaalyaha dalka ma laga yaabaa inuu Kismaayo dadka soo xiri karo maanta? Puntland kama soo xiri karo, Soomaaliland kama soo xiri karo, meeshe dowladnimada aawo marka nimankaas maa dowlad goboleed lagu tilmaami karaa? War dalkan waxaa la rabaa in one order uu leeyahay, muxuu ahay kala dambayntiisi iyo wixiisoo dhan ciidan midaysan uu leeyahay. Dowladaha darisnala ah professoru Kenya darisnala federal way, Ethiopia darisnala federal way, dowlad goboleed ciidan lama aragta weligaada. Dowlad goboleed ina baxa Shiinaha lasoo heshiinayo ma aragta. Dowlad goboleed ina baxa lasoo heshiinayo ee dowlado kale ma aragta oo taangeel soo kaxaysanaya. Marka waxa aan rabnaa waxa weeye federaalka aan rabno oo dhabta aqoontaada laga faa'iidaystay u sheeg shacab. Waa ta xildhibaan, waa mahadsantahay annagoona markaasi mawduuceena ka bixinin, isla markaana mawduucaan ka hadlaynana arrimaha Jubbaland ka taagan ay tahay, inkastoo wax walbaba federaalkaas lagu dabaqay. Waa ku siinaya hadalkaaga iyo fikirkaaga. Su-aasha aan kuusii raacsiinay doctorna waxay tahay, waxaad sheegtay in dalalka kale ay federaaladooda ama dastuur ku yaala ay kala gedisan yihiin, arinta lafteerkeedu sababa ma u noqon kartaa dowladaha shisheeye? Adigoona fikirkaaga sii dabaqinay u darsanay. Okay, bismillaahir marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saaxiibkay xildhibaan Jisow. Waana u sheegayo wax asagan unbaan ila fahmiinay. Waxaan ku dhahay anaaba kuu sheego dhahay Ameerika iyo Canada isku mid ma aha, Canada iyo Jarmalna isku mid ma aha, Jarmal iyo Hindiyana isku mid, Hindiyana laakiin keena kee waa maya, keena kee waa ka difaaciisa kee waa maya, waa la abuse gareey kan difaacaya waxa waaye midka aan rabo inaad adigu samaysid haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn imaanahankaas isoo weydiiyey waxaad tiraahdaa aqoon yahanow keena dhe mugas anagaa keenaynay, laakiin adinkii iska daba wareegaysiino maalinba muushin wadiin sug xildhibaana sug. Marka in federaalka aan haysano inay wax ka qaldan yihiin, laakiin macnaheedu maaha inuu qaldan yahay, ee waa qalad aan sixi karno oo aan midka aan rabna aan dooro karno. Ee nimankiinan hoteelada ku xiran dhagxaanta ku hoos jira shaqada qabta haddaadan qaba karina u soo dhiiba macalinta jaamacadda annagaa sixayne, taas waa taasa. Tan kale waxay tahay gabadha aan shalay waxaan kula ballamay markii tiri xildhibaan Jisow waa imaha, waxaa yidhi xildhibaan Jisow anigu waa ka cabsaha ee xildhibaan kale oo u dhigmakeen anigu dhexdhexaadaan noqona sida muuqata gabadhi ma keeni anigu inaan adiga ay bahasho noqoto uguma tiirogelino. Waan ogaa inaad iga adkaanayso, laakiin sugee waan ogaa inaad iga adkaanayso dhahayso mataqaana. Marka midda kaleeto sheeko ficnaad keento waxaa tiri aqoon-yahanka xanaagsan waa ogahay arrimahaas, waa wax oo la qeybinaya siyaasiga xanaagsan, aqoon-yahanka xanaagsan, gabdhaha xanaagsan, ganacsada xanaagsan, fadhi meel lagu soo qiibsho waaye mugu waa lagu soo dhiibay, waa kaa gudoomay iidan aqoon-yahanka xanaagsan, iidana waa kaa gudoomay, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku soo haray hal arrin oo kaloo muhiimaa soo hartay, wuxuu dhahay dadka ha marin habaabin adoo isticmaalay aqoonta. Exactly sidaas waxaa ahaan jiray. Dadkii wanaagsanaa ee ummadahooda u bilaabay inay wax u sheegaan, dadku waxay dhihi jireen dadku marin habaabiha. Tusaale ahaan, haddaan ka mida dhinaca galada, ninkii la dhihi jiro kow Socrates macalim alawal waxaa lagu dilay markii uu dadkii la hadlo uu siyaasadda u sheegay, waxaa yidhi dadku marin habaabaha asaasun la cabsiyey, aflaadoona ku xigsaday, waxaa yidhi dadku marin habaabaha ee addoon ha laga dhigo. Nabi Maxamed hataa usoo qaaday tusaale, dadku waxay dhaheen dadku dhumiha. Marka horta alle mahadiis, haddii maanta dadkayga aan wax u sheego ee lay dhaha dadkaa dhumihe, hadda uun baaban ogaado wadada saxda inaan ku taagana, waana ku socon doonaa. Waxaa ku soo hartay arintan oo federalismka oo gabadhan i weydiisay, mar kalena waa ku celihaa, horena waa u sheegay, federaaliinta Soomaaliya waa haddii la qaadanayo nidaam siyaasadeed kuwa ka jira shan dowlad goboleed aan noo dhisan, kees uu eg yahay federaalka, inta is dowlad goboleedna kuwa uu eg yahay, anaa kuu soo hadaa yaasi xaq u leh inay wax ka bedelaan federaal Soomaa. Federalismku siyaasad ahaan as a political structure or political shape is the best number one.
because dowladaha waxaa loo suubiyaa laba arrimood inay xaqiijiyaan ama saddex kow inay horta keenaan deganaansho siyaasadeed oo keenaysa deganaansho amni iyo horumar dhaqaale oo keenaya horumar bulsho dowlad saasaa loogu talagalay annaga marka dowladdii sidaas loogu talagalay oo qabalaheed baa maqan dastuurkiiyaa la sameeyey dastuurkii markii la sameeyey haddana sida aad i weydiisay midka aan qaadanayna kuma qore e waxaana layska rabay inuu golaha baarlamaanka oo adigu aad ka tirsan tahay ay su-aashaan isweydiiyaan oo yidhaahdaan what type of federalism we have to adapt nooceen qaadanaa haddii markaas adinku aad kari kartiin inaad xalisiin haddaadan kari karina aad dhahdiin yaan la kaashanaa aqoon-yahanada soomaaliyeed marka this is your job his excellency waa shaqadiinni marka adinkaan shaqadiinni qabanayn oo meel kale ka baxaya arrinkadan raba inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka waa xildhibaan adoo kale ah waana dooran kartiin waana ka qaadi kartiin laakiin ogsoonow maalintaad dooranayseen sanduuq muraayad leh ayaad xukunka ugu doorateen guddoomiyenimada laakiin maalintaad ka qaadayseen asagwaxuu noo soo hor istaagowna dhahay waa lees xoogay waana la xoogay adiga asaga keliya ha maqlayna anagana i maqla waadna og tahay you knows anaa ahayd 96 xildhibaan ayaa ka keenay mooshinka qofkii ugu horreeyo saxiixayaan ka mid ahay xaq ma u leeyahay mase ma uleeyahy waa uleheed laakiin khalaase waxaan xaq u leeyahay ugula dood fiir adig rabitaankaaga yuusuf ku hagin waxaan u sheekaysanaynaa hadda si caadi rabitaankaaga yuusuf ku hagin adiga fiiri anaa ka keenay laba bilood baan qorayay oo aan daba socday xildhibaanadii ugu horreeyaan ahay asaga hadda maanta heshiisaan nahay walaalaan nahay u taga weydi mimaqashaa aadan ku maqlaa 184 xildhibaan haddaadan keenin oo muraayad loo jeeda aynan uga codeen guddoomiyaha baarlamaanka waxaan sii haysanaynaa waa la xoogay waadna abus garayseen including you okay maamaadsan tahay horta doodeena waxaa la rabaa inay noqoto dood wax dhisayso shacabka soomaaliyeed meel walbay naga daawanayaan xildhibaanadii iyo brofesoradii haddii sidaan miiska annagoo fadhina ay kula fikri duwan yihiin maxay noqon karaan dadka boqolaalka ah shacabka soomaaliyeed ee u helan dowladnimada maxay fikri ay qaadan karaan aniga waxaan rabaa aniga iyo dadka lamid ah ee dhalinyarada soomaaliyeed ee hanka u leh siyaasadda ee raba dalkan qaabka uu ku socdo in wax laga bedelo waxaa muhiima horta sharciyada iyo nidaamyada la rabo dalkan in laga dhaqangeliyo in la wada qoro oo laisu weyda yimaado mar walbaan kusoo celinayaa 13 sano dastuurkii waa la qorayaa waa la saxayaa ayaa lagu hayaa dowlad walba dowladda kale ee timaado way u dhiibtaa iyadoo aanan wax tallaabo oo hore u socdo aysan laga gaarin marka muhiimadda waxay tahay in dalkan loo helo nidaamyo kala gedisan iyo shuruucdiisa aniga waxaan rabaa in dalka loo jaheeyo waddo ka duwan waddada hadda oo ku socdo maalin walba in ay iskhilaafaan oo iska hor yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxa keenayo waxaa sabab u ah wax lagu heshiiyey oo raalli laisaga yahay ma jirto marka haddii aan rabno in dalka uu noqdo nin walba meeshiisa uu joogo inuu xukumo nin walba meeshiisa inuu joogo yaa laisoo gelin yiraahdana taa gooni waay marka siyaasadda iyo barnaamijyada socdo fikirka la qabo waxaan rabaa sida hadda loo fikirayo in loo fikiro si ka duwan waa mahadsan yahay waa tahay daawadayaal barnaamijkeeni dooda ayaan weli ku guda jirnaa tvga shabeelle ayaa si toosa inooga daawanaysaan iyadoona markaasi mas-uuliyiinta halkan dooda igala qayb galaya ay qayb ka yihiin dr xasan sheekh cali nuur iyo weliba diini iyo sidoo kale xildhibaan daahir amiin jeyso qaybihii markaasi dhexe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa walow qaybihii dambaa kusii siqayno iyadoona markaasi su-aalo kooban ay noo dhiman yihiin mas-uuliyiinta halkan barnaamijkan igala qayb galayaan ku weydinaya xildhibaane iyo waqtiga aad noo koobaya haddana su-aalaha dhiman waxaan isku dayaaqtiguqaadino waa mahadsantahay faadama kelmadda ah in aan jid fiican qaadno horta marka ugu horreysa dood markii la doodayo waa la kala faa'iidaystaa aniga kulley waxaan u qaadanayaa daawo wixii muxuu ahaa baarlamaanka oo aad ku dhaliishiin waa qaadanayaa berito meesha aan iska saxayay noqonaysaa laakiin realitiga jirta oo dhabta ah waxa weeye baarlamaanka soomaaliya
baarlamaankii 9aad iyo 18aad buu wuxuu tilaabo ka qaadi lahaa dowlad goboleedyo waayo dastuurkii dalka ayaa ay waxay ka dhigteen nin walba wuxuu rabaa qodob asaga uu leeyahay oo interest garaynaya oo awood siinaya inuu ku darsado waxaa kale oo culayska ugu weyn ah dowlad goboleedyada hadda noo dhisan qaarkood baa sheerinay ay ku dhisan yihiin designka aan qaadanay ee dowladda ilaa ku meel gaarka ilaa iyo hadda carta kasoo bilaabo ilaa intaan aan qaadanay ayaa nidaam 4.5 la yiraahdaa dowlad goboleedyadii qaarkood arrintaas inay ku dhaqmaan way diideen sida hadda dowlad goboleedkan Jubaland ee Doodanba ay ku saabsanayd ma ogolo in 4.5-kii ay ku dhaqmaan waana gobolka keliya ee Soomaalida ay u dhan tahay marka waxaan leenahay waxa weeye annaga Jubaland ma necbin axmedka joogo ruuxiisa muwaadin soomaaliyeed waaye ma necbin waxa aan leenahay waxa weeye war dadkii wax kula lahaa dowladii federaalka ay u soo cabanayeen xildhibaanadii federaalka ay u soo cabanayeen dadkii wax kula lahay wax si asagana wuxuu taagan yahay xoogaan ku qabsaday xoogaan ku jooga xoog masoconayo firi sheekh shariif iyo cabdulaahi yuusuf iyadoo meeshan ay al-shabaab iyo cid walba ay dhexfa fadhiyaan ayay qori ku yimaadeen xoogu cabdulaahi yuusuf madaxtooyada ku tagay waad ogeedeen hadduu dhihi lahay ka waran cabdulaahi yuusuf aniga xoogaan buu ku imaadi meelna uma socdo ma u sabi markii uu arkay in muxuu ahaa midoogii maxamedi dib u heshiisiinta isagoo taxgelinaya isagoo kaan yeelay isagoo yeelay uu iscasili waa la ogyahay allah u naxariisto sheekh shariif madaxtooyada dhexdeeda anaan ku dhaawacmay madaxtooyada dhexdeeda xabadda shabaab ay soo rideen aan ku dhaawacmay hadduu dhihi lahay ka waran anaa shabaab ka saaray meel uguma socdo hadduu dhihi lahay ka waran marka nidaamka axmed hadda wax ku wado dadkoodna ay diidan yihiin muxuu ahaa sharcigii looga hirgelin la-yahay muxuu ahaa amarkii dowladda aysu qaadanayn waxaa sabab u ah marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo gunta muxuu ahaa doodeena waxay ahayd Jubaland ku saabsaneyd muxuu ahaa kala garan la-yahay aniga shabaab anaa ka qabsaday xoogaan leh shabaabaan ka qabsaday waa sax shabaab group asaga aswatay oo muxuu ahaa Raskamboni liiraad iyo ciidankii Kenya oo la socdaa ka qabtay magaalada Kismaayo laakiin Jubaland ma Kismaayo bas ahaa ma aha Jubaland Jubada dhexe shabaab aa wada haysto gado gacan uguma jirto 4 iyo 10 kilomitr inuu yiraahdo ciidankii Raskamboni maleeshiyaadkii asaga aswatay iyo Kenyatiga inuu yiraahdo muxuu ahay maamulka Yuusuf Baahid 4 iyo 10 kilomitr square-ka ee magaalada muxuu ahay magaalada la yiraahdo Kismaay bas aan ku ekaana dowladii federaalka soo gelis markuu dhismayay wasiirkii gaashaan dhigu container ku xiray waad ogeedeen professorku waa ogyahay waana kulli waa maqashay faqiga ahay ninkaas wasiir faqiga ahay wasiirkii gaashaan dhig intaas in wax la saxaalan rabay abood sheegash masuuliyiis watahay xilibaane waxaad ku celcelisay dowladda federaalka Soomaaliya marka loo hadlo wax walba ay ku dabaqayso dowladda xagga dastuurka maamul goboleedyadu waxaad sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeynayso maamul goboleedyada waxaad tihiin dowladda federaalka Soomaaliya miyaasun dowladda awood buuxda u lahayn in ay hakiso khilaafkan ama isjiidkan dowladda maamul goboleedyada inta badan isku dhacyada dowladda maamul goboleedyada dowladda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya yaa u sababa ma dowladda ka imaataa isku dhacyada mise maamul goboleedyada faadamo ma aha dowlad goboleedyadu fir annaga waxaan rabnaa waxa shuruucda loo sameynayo xamarka lixma shuruuc badanaan sameyn shuruuc sharcigii ugu horreeyay baarlamaankii 9aad uu sameeyey wuxuu ahaa sharcigii la dhihi jiray 116 dowlad goboleedyada salka laga soo dhisaayay waxaan ku qoran waxaa israaci kale 2 gobol iyo waxay ka mid ah oo xura qaabka ay u dhismayeen 2 gobol gobolka Hiiraan iyo gobolka Jowhar wada hadlaan Jubada dhexe iyo Jubada hoose wada hadlaan aan ku qoray kaas ilaa hadda meelas sharciga waa sameyn meelas mare lama yaqaan waxaa ku xigay oo kale nidaamka guddiyada doorashooyinka loo sameynayo guddigan hadda xaliim yaray sharcigiisa qodobka 4 iyo 10aad fiiri waxaa ku qoran in dowlad goboleedyada ay iyaga maalin jirgareynayaan
ujeedada laga lahaa ugu weyn waxa weey inay isku soo dabaqaan dawladda federaalka ee doorashooyinkeeda iyo doorashooyinka dawlad goboleedyada inay isku soo dabaqaan marka wax kasta oo khilaaf ah oo imaanaya waxay ka imaanayaan dawlad goboleedyada marka ma la dhihi karaa awoodda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya tan dawlad goboleedyada xogta ma gaadhay sababtu maxay ku dhacday markay dawladda federaalka Soomaaliya sababtu waxay ku dhacday fiiri ma xakamaysno dowlad goboleedkii ugu horeeyay la dhisay Puntland uu ahaa wuxuu leeyahay anaa hooyo u ah dowladda federaalka aba anaga ka sarreeya uu leeyahay Jubaland anaa qabsaday anaana haysanayay leeyihiin meelaha muxuu ahaa sida rayidka lagu dhisay ee la dhihi kara gudoomiyaalkeedii ayaa la wada hadashiyey riyalta aan wada hadalno Jubada hoose ee shabeelada hoose ee shabeelada hoose waxaa joogay Sidiin la yiraahdo hoos uu inuu ahaayeen jeclahay asagana wuxuu joogay Bayo joogay waa la wada hadashiyey kan balad weyn jooga Cabdifataax iyo Cali Guulaabo waa la wada hadashiyey kuwa aan la wada hadashiinin ee aanba dowladda federaalka ay wax ka dhisin kuwa loo maari la'yahay oo awood rabana inay weliba fiiri ninkii ugu horeeyay ee dowladda federaalka heshiis la galay waara uu ahay waarana waa gadoomiyeen waa ogeedeen waa tahay marka walaalow aan inta ka sheegno xildhibaan idinkiiyo dowladda federaalka Soomaaliya adigoo ah xildhibaan gola shacab ah haddii awooddii aad siisaan maamul goboleedyada maba siinana waa tan la tacaalo dowladda maamul goboleedyada in ayagu awoodda ay leeyihiin awooddii aad siisaan waxay dowladda qabanaysaa anaga waxaan kula xisaabtan ma hoyna oon cadaadis ku saaro hoyna dowladda xukuumadda xukuumaddan ka rabnaa inay nimankaada awoodda saa'idka sheeganaya inay dib u soo celiyaan ay keenaan nidaam mistoowo oo dadka kula jaanqaadi kana ay keenaan waa tahay waad mahadsan tahay dhaktar waxaan siinayaa xasan shaqo adigoo soo koobayaan kasoo waqtigu nahay okay بسم الله الرحمن الرحيم horta hal arimo kale aan ku celiyaa waxaan ku celinayaa qof dhahay oo hadda dhahay siyaasadda Soomaaliya ayaa sidii saxda ahayd ku taagan ma jiro laakiin waxaan leenahay sida uu sheegay Cabdiraxmaan war siyaasadda new road ma bay u baahan tahay wada cusub ay u baahan tahay laakiin wadada cusbeed yaa laga rabaa wadada cusbeed iyo hal abuurkeedu waxaa laga rabaa golaha shacabiga iyo villa Soomaaliya iyo xukuumadda kamana shaqeeyaan oo roadmapki keeni maayaan dad cusub iyo wixii dhaqalqaba lahay keena kuma jiraan okay waxa kaleeto oo ayadana meesha ku jirta Axmed Madoobe ayaa lagu celiyay oo lagu celiyay Axmed Madoobe sida la sheegay kaba soo qaad inuu yahay dagaal oogay haddaan u soo qaado soo u dhigay saaxiibkay dagaal oogaha waxaad ku celi kartaa oo kili ah sharci ee xukuma celi kartid marka uu dagaal ugu uu arkay Axmed Madoobe markuu arkay wixii Hirshabeelle laga sameeyay oo galmudug laga sameeyay oo laga sameeyay baydhabo ayuu ka gaashaantay sa darteed waxa lagu dhahay luqad English loogeeri maaye loogeer ma professor loogeeri ma ama ha gaashaanto ama yuu gaashaaman dawladda qaasata xukuumadda waxaan ka rabnaa asoo san duleysan inuu Soomaali exo dhigto okay may wixii la qabaayo waa gaar laakiin waxaa lagu sameeyay waxaa lagu sameeyay idinka fiir xukuumadda hadda aad leedihiin maxay ay dowlad goboleedisan ugu galay maxay saa u yeelay aad leedihiin anaga xilka u dirsanay anaga la kula xisaabtan mar rabo inaan dhaw xil dibaan araysan marka ninka waxaa lagu sameeyay provocation wixii bay dhaba ka dhacu arkayay marka wuxuu sameeyay wixii ay ahayd inuu qof kasta sameeyo dibkaasna waxaa u sababa dowladda dhaxa u sababa oo macnaha meesha waxay taalaa gabadhaan su'aal muhiim ay soo jeedisay waxay tiri dibku ma wuxuu ka imaahaa dowlad goboleedka markaasoo wuxuu soo aadaa dowladda dhexe mase dowladda dhexe ayadaa gacanteedu dheer tahay oo dulmaysa dowlad goboleedka adiga marka waxaa taagan tahay dowlad goboleedka ka imaanahay taaganahay this your position right my position is aniga wuxuu yahay marka dibku wuxuu ka imaahaa dowladda dhexe ayadaa gacanteedu dheer tahay ma sax ma oo weliba intaas kaliya maaha gacan dheeri oo weliba waxayna qaba karin dadwaaye professor xanaaqsan daqiiqa ha daqiiqa dowladdu kama duwana habartii xaabada qaadi rabtay qaadi weysay ee tiri xaabo kale halay ugu daro war dowladdii xamar bay ban xukumi laadahay baarlamaanki bay ban xukumi laadahay waxaad adaa aaminsantahay waxaad adaa aaminsantahay dadka xanaaqsan markay wixii aaminsantahay siyaasadda xanaaqsan aaminsantahay markaas markay tahay waxaan la yaabanahay xil dhibaanadaanow adinku haddaad xil dhibaanadaan tihiin marna adinkaa motion keena
مر أدين كان حقو صعدة مر دود أدين كان لوجينيسي قاربة وشيرين كو قاضي بلاق نفير شخصيات كبا راور شيرين كو قاضي واحد أمزل شقدي حمر إكساكتلي ودود فدرا كايا مانجر قريسة إذا ما مشو إذا محوها أو رأي أفلو قد الغنغمة ميلاح كل واقال سيني هل دقيق هل دبانا ده شرفت علي وحاقع صنعنا هي أدى هي مسؤول كيه وهي أدى هاد هو ينمر الصومالية فضلا أدين كو شعب الصومالية وكيل كا هي أدى أس أسكو هاد دولة الصومالية صورعية أو شرفت يد صورعية أو بحربان كمدي أو بحربان ككديجا بحربان أو أديجا قرن كصومالية أو جردون أي أنو أديجا لبنان مستحرين أنا ما أتنتين وهذا وقتا وحيا أنا كنت وهذا وقتا بحربان كصومالية wuxuu la mid yahay baarlamaanada caalamka waad aragtay baarlamaanka ingiriiska sida uu kala qaybsan yahay fikirka baarlamaanada caalamka oo dhamaa fikirka kala qaybsan hadii aad aragtay inta ee group ya ayomaal oo taa axmedow u tagay aad aragtay ma hayn baarlamaanka Soomaaliya majority-giisa ay yihiin waa in yar haddana hadda baarlamaanka markay furo ala arki doona inay minority ka yihiin oo axmedow ha la soo qabto aan waliba aan qaraar ku soo saari doona baarlamaanada caalamka siyaasadda waa isku khilaafaan laakiin waxay danta ashkhaasta ka hormariyaan danta qaranka anagu waxaan idinka axmed madowna kuuma dirin jaamac kalena kuuma dirin waxaan ka rabaa inaad ka shaqaysid danta qaranka soomaaliyeed oo dhammaystiran waana mahadsantahay diinaadoo fikirkaaga soo koobaya waa mahadsantahay gabagabada la marayaa muhiimadda waxay tahay horta in la ogaado yaa qaldan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee hoos imaanaya ama maamul goboleedyada waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah inta aanan qaladka cid la saarin horta muhiimaddu waxay tahay meesha loo socdo iyo ujeedka la leeyahay iyo siyaasadaha dalka ka jira ayaa waxay tahay siyaasadaha awoodaha ismuquninta ah mar haddii ay jiraan awoodo ismuquumin ah oo dhinac walba doonayo inuu isaga guusha iyo maalinta ee qaato waxaa jirayo iska caabin ama iska hor imaasho aniga dowladda dhexe Soomaaliya hal arrin waxaa muhiim u ah inay ogaato oo ay qaadato dalka federaal iyo nidaam ayaa la gelinayaa nidaamka federaalka la gelinayo waxaa muhiim ah in maamul goboleedyada ay ogolaadaan qaabka dowladda dhexe ee wax u maamulayso haddii dowladda dhexe awooddooda ay yaraato maamul goboleedyadana awooddooda ay badato halkaas waxaa kan soo muuqanaysa in ay hoos u dhacayso awoodda dowladda Soomaaliya iyo jiritaanka dalka dalka maamul iyo nidaam uu leeyahay hadda sidaad ogtahay waxyaabaha ka dhacayo maamul goboleedyada dalka waxaa la soo rogayaa in dowladaha wasiirada iyo xubnaha dowladda federaalka ka tirsan inaysan imaan karin oo aysan soo cagadhigi karin maamul goboleedyada dalka awoodaha qaabka loo kala leeyahay ma kala qaybsano marka hadda doorashada dalka soo dhow waxyaabaha dhacaya markaad aragto iyo dagaalada hadda soconaya ee siyaasadda ku wajahan waa dagaalka ama siyaasadda qaabka loo wajihi doono 2021 Soomaaliya nidaamka federaalka ee qaadatay aad ayaa loogu dooday waana lagu celceliyey oo nin walba fikir ayuu ka qabaa nooca federaalka oo dalka qaadanayo iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan haddii aan annaga isku soo koobno oo aan dhahno maamul goboleedyada iyo dowladda yaa awood badan taasaba qalad ah in laisbarbar dhigo waa tahay aad aad u mahadsan tahay maadaama guntii gabagabadii barnaamijkeena ku sii shaqeyno waxaan rabaa hal su'aal ah inaan idin dhexdhigo xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta kale markaas barnaamijkayga la qayb galaya maadaama arrinta hadda Jubaland ka taagan ay tahay arrin xasaasi ah xildhibaan daahiran siinaya maadaama aan usoo laabanayo fikirkiisana aan qoo qadanayo Dr. Xasan Sheekh xildhibaane maadaama xaaladda Jubaland ay tahay xaalad hadda kacsan saddex madaxweyne ay meesha joogaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubaland maxaa u danaa dowladda fikirka hadda ay ku fikirayso maxay tahay ama talaabada ay rabto inay qaado maadaama saddexda madaxweyne ay ka soo horjeesatay doorashada halkaas ka dhacdanaysan ku qanacsanay aad aad u mahadsan tahay dowladda federaalka mid idaa laga rabaa siday Kismaayo culayska saaran ay wajihi lahayd ayda ayaa laga rabaa siiba xukuumaddan ka rabnaa
دارنا البرلمان وحن ربنا إن لورد لسه مامو أما جوبلاند هلوبحي أما غرينلاند هلوبحي أما عكلا هلوبحي ما قاعد يلدون علاقات إن قبل ذا جبوين كييجدو إن لورد لسه مامو أو حق حلال أو شعب كصومالي تليهين دولدو دانا أدعايو كدبي إن لورد لسه أيضا لقربة ويلي بس سيدا أقول أخصيدا بضان لأ إن قدي حوغا دتك عرب كودا إسجارة على شو دا إسجارة حبدو دا إسجارة وعلى دقال لقد قالمي إن قدي نبضينا أي دولد أمك عاوضو وقول أفديو حمر لقب اللاوة لرشارو لقي سيدا حدا قبل قبل كميدا حدا حربا معها قبل كانت سيدا أقول أخصيدا بضان للحرية وهي دولدة وحاقر شيسن إن مرقلو أي جيرب إبو آلي يساكو أي قبطو وأي حريش إن قبل الله سدح ذا الله سدح ذا الله تجو محو هاي تبلغ نماء الله تجو ربيتان كود الأوج هذا ده محو هاي قاركود حول علي أيهين قاركود بير علي أيهين قاركود بدلي أيهين أكونول ده كإن الله سوافجيو اللي هذا محل ربتين خلو البابا ربيتان كذا الله وافجيو أيان أنا يعني سو جدنا دول الفدرال كا حكومة سيدك تجي هنا أهندس أو تلابلاس أو قادة أو جودي جاس أو صميس أيان سو جدنا وتهاي إن هذا فكر كذا قادنا يه سؤال شه سنة إن كتجين وه شعب كا إن جبلان محاض أضنا دولتنا والله جاي يبا إن تلاب دك أي قادة ما يدا مدحونا كيسن دونتا مثال كسيدور شكس من دونتا أرت مدحونا إني دولت مدحونا جيس التوا وح أبسد الله جاك بواب بدك دبعت من أبو طبع marka waxa la rabaa in duudisa waxa la rabaa dadka deegaankaas inay doortaan hoggaan ayagu ay leeyihiin oo ay raali ka yihiin waxa ku sheegay hoggaanka hadda jira duruufa keenta duruuftana waxay ahayd provocation waxa hareeriisa ka dhacay oo arkay marka hareeriisa wixii ka dhacay oo arkay ninkaas wuxuu sameeyay overreaction aad ahaa سيقال دانو اوغا جوابي مدى اللو باني هاي واسيدا ادو على هذا كودك تواهي إن لا أبورو مامول دولديد او او اديغا دادكا صوماليات اي ديگن سيدح داس قبل وحال ربا إن لا أبورو مامول دولديد او كانت ديگناشا سياسة داد نبت جيليو خرومر دقال يبولشو دادكين نهورتا سيدح سال ربنا waxaa kala rabaa dadka Soomaaliyeed inaan hal arin u waadixiyo aan u cadeeyo taasoo ah dastuurka maadaama lagu wareereey dastuurka wareerka saa looga bixi kara dastuurka wareerka waxaa looga bixi kara dawladda dhexe inay aqliga isticmaasho baarlamaanka Soomaaliyeena inuu ka soo baxo waajibkiisa maamul goboleedyada iyadoo aan sida ma taqaana ayna kala kacsasho ahayn la wuco miiska lagu fadhiisto la yiraahdo war qaran baan noqolahayn maxay dowladda dhexe ee Soomaaliya qabanaysa oo aan lagu faragelinayn kow labo saddex afar shan lix maamul goboleed muxuu qabanayaa oo aan lagu faragelinayn kow labo saddex afar shan maamul goboleed iyo maamul goboleed kale maxay isla qabanayaan kow labo saddex afar shan hal maamul goboleed iyo dawladda dhexe maxay isla qabanayaan kow labo saddex afar markaasaa waxaa soo bixi doona saddex shay waxyaabo si guud ay dawladda federaalka ah mas-uul uga tahay oo qoran waxyaabo si guud maamul goboleedyadu mas-uul ugu yihiin oo qoran iyo waxyaabo ay isla qabanayaan oo boqolkiiba konton iyo konton ah wadamada federaalka ah hadday usbuugta xubnaha dadku sheegeen mugta hadda u sheegay marka wadamada federaalka ah sidaas ay u sameysan yihiin sidaas marka intay ka dhacaysa ka hor qasay labani aan ku jirayna marka xil dhibaanka waxaan marti uga nahay oo aan ka toogeyna golihii sharci dejinta iyo hooyadii ummada adinka fadhiin waa hay'ad diin ka shaqeeya qora sharciyadii ay ku shaqeyn lahaayeen dawladaha federaalka ka ah iyo federaalka federaalku waxay isla dhaxdoona qaban lahaayeen hal dowlad federaal ah waxa dowladda dhaxda qaban lahay waa local xuduudaha waxayna ku qoran yihiin buug badan ay ku qoran yihiin ana baarlamaanka ku caawihayo haya sida loo qoray haday la buuraan noqoto marka wax badan oo dhibaato ah oo haysta waxa waaye political structure ka ama qaab dhismeedka siyaasadda Soomaaliya haday tahay
vertical iyo haday tahay horizontal haday tahay saas oo ay tahay madaxweynaha iyo golihii sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka saara iyo haday saas tahay horizontal haday tahay dowlad federaalka ahayd iyo periferiga oo gobolada ah ayaan structure-ka ayaan noo dhisnay qaab ismeedka noo dhismeen haddii marka dadka aqoontan la weydiiyo waa laga tala bixi karaa waana la dhisi karaa laakiin dhibka jira wuxuu yahay madaxdeennu hawshaas maba ogaba ama ma fahamsana hawl kalii qabtuu hayaan marka waxaan rabnaa waan ka codsanaynaa mar labaad anoon u mahadnaqaya xildhibaanka haddaan dhahay xildhibaan cariisana raalli ha iga ahaado waa mahadsan yahay saaxiibkii dilina waa mahadsan yahay waxaana rajaynayaa shacabiga soomaaliyeed inay ka faa'iideen tv ga waa u mahadnaqaa faadumana waa u mahadnaqaa thank you very much aad a umahadsan tahay maxaa la gudboon shacabka jubbaland way iska caddahay arrintaasi shacabka jubbaland ku nool waa shacab ka mid a shacabka soomaaliyeed waxa ay leeyihiin dowlad goboleed dowlad goboleedkaasi waxaa ku midoobay beele degan saddexdaas gobol muhiimadda waxay tahay in ay helaan wadar ogolaansho guud oo ay ku dhistaan maamul ay raalli ka wadayihiin laakiin maamul oo buuq iyo qaylo ka daba taagan yahay mar walba ayagana dhibaato ayuu ku yahay waxay leeyihiin aqoon-yahano waxay leeyihiin dad badan oo siyaasadda arrimahooda aad iyo aad uga hadlo waa in ay go-aan ka gaaraan waa in ay shirar isugu yimaadaan iyadoo aanan laga dulboodaynin nidaamka dalka u degsan ee federaalka iyadoo aanan laga hor imaanaynin dowladda dhexe marka waxaan rajayn doonaa in ay caqligooda iyo maskaxdooda shaqayn doono in magaalada kismaayo ay ceeb weyn ku tahay in saddex madaxweyne hal mar lasugu doorto ee hadale dhinac walba dhinaca kale awoodiisa uu sheeganayo waxayna arrintaani ay keenaysaa in qeyb ka mid a shacabka soomaaliyeed ay ka hanjabaan hanka ay u qobeen in nidaamka federaalka la qaato marka muhiim waxaa ah in caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo siyaasadda ay shaqayso waa tahay aad aad u mahadsantihiin aadaan idinkaga mahadcelinaya ha markaasi qaabka barnaamijka quruxda badan ee dooda gaaban aad igala qayb qaadateen hagaag guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerana daawadayaal barnaamijkeeni dooda gaaban islamarkaan aan ku eegeena xaalada ka taagan magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarku waa maamulka jubbaland ee ah in jubbaland ay leedahay saddex madaxweyne dowladda federaalka soomaaliyana gebi ahaanba arrintaasi ay kasoo horjeesatay sababtuna markaas maxay ahayd falaqeyn dheerna ka galnay islamarkaana mas-uuliyiinta igala qayb galaya waxaa qeyb ka ahaa xildhibaan daahir amiin jeesow kana mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo sidoo kale doctor xasan sheekh cali nuur waa bare jaamacadda muqdisho iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa cabdiraxmaan maxamed cali diine xogahayaha warfaafinta xisbiga haldoor barnaamijka waxaa si toosa ugu daawanaysan tvga shabeelle anigoo faadumaa markaas idala socodsiinaya waxaan ugu mahadcelinayaa oo qeyb libaax leh barnaamijka igala qeyb qaatay ustaad shiili sidoo kale dhanka farsamadana ustaad afgoyu ahaa mas-uuliyiintaadan idinkaga mahadcelinaya qaabka quruxda badan ee ditor iyo aad umaadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka ay gala qayb qaadateen intaan barnaamijka la mid a dib ugu kulmi doono anagii mas-uuliyiintoodi leh sidaasiyo nabadgelyo